لكن إمغلاي أركاي هذا روال حريه ما أخرى لو دريا أنا شيء كذا يلي من حمر حمر يا حان قال لي لما يبغى مين بخاف ما مهر بدي جو ريسني سي مس السياسة بدي جو ريسني سي جو أنا كفر أحسن هاي إنه مدحوينا هاي إنه يا إنا ذير كيني هاي سارة يدت بدن واحد صورنا يا يوسف شاعر باه الله ما يوسف شاعر بيسارة وش هدي إن وري إني ما يعني ميل كل كل قلي سيدا مقال كي إنه هربت كل شيء واحد تردد وككوي هاي ميان الله أنا كري سارة وقال هالله أنا يقول أنت جرين هي قف كمر كي دافتو إنه كهرف يعني يوسف شاعر وحنو شيء هدان وشلي وقينا إنه مسبيح التجي موسى shalay isagoon madaxweynaha inuu gudoomiyaha xisbiga kulmiya ayuu bixinteeda joogay oo ka qayb galay oo dadkii bixiyay ahaa maantana uu joogay dhalinyarada Soomaaliya ka imaada markii Hargeysa imaadaan waa la xiriiraa dhalinyarada reer Soomaaliland markii Muqdisho tagaan soo noqdaana waa la xiriiraa in dhalinyaradiina la isu geliyo cunsurinimo iyo arrimo kale oo siyaasadeed iyagiina madaxdiina ay wada qoslaan arintaas adiga sidaba kula muuqan waxaan maanta idin kala soo hadlayaa hay'ad dhowr haddaba aragteen inay hedda dhowr aan joogey waad si ogtihiin inay hadashay Saara Halgan haddaba maxay ka hadashay Saara Halgan wareysi xiisa badan oo na dhaxmaray ku ogow wareysiga idin soo socda waad mahadsantiin horyaal iyo xamsebe aad baad mahadsantiin aan maama Saara Halgan maalmihi la soo dhaafay si weyn waxa baraha bulshada loo wareejinayay madaxweyne biixi oo ka qayb galay meher ka dhacay dalka Djibouti aanu jaarkanahay isagoo waliba bixiyay inaan u dhalay madaxweynaha Djibouti Ismaaciil Cumar Geele arintaasii dadka siyaabo kala duwan ayay u qaadaa dhigayeen in arintaasii adiga sidee bay kuula muuqatay aan wad mahadsantahay horta de Muuse waa inaan taabtigeed koow aan markii ugu horeysay bixinteeda ka qayb galayna maahay dadkan waxa ka maqan aan dadkan aan imika baraha bulshada ku cusub ee ku soo biiray waxa ka maqan inoo maxay haydayaan markii hore aan haybada la guursaday ba Muuse kamid ah dadkii bixiyay oo abtiyaasheed diyaarad halkan ka raaceen aniguna aan kamid ah dadkii markaa joogay ee halkan ka tagay ee goobjooga ka ahaa waxa lala yaabo ah waxay shalay toole ilaa Muuse uu joogay oo qabsan waayeen ee u oran waayeen abtiyaasheed ma maxay u bixinayaan ay maanta uga dhigeen war ayaa waa mucjiso ah doorkii hore anigu dadkii tagay baan ka mid ahaa dadkii arooskeeda ka heesiyey baan ayaan maxay haydayaan ka mid ahaa waxa weeyaan qadarkuna wuu jiraayo dadku dee wax xididii xigaalo waa intaa waa la isguursanayaa qoraalka Ilaahayna walaa nin abwaan isku sheega walaa nin wadaad isku sheega ninnaba ma bedeli karo laakiin waxa jira iyada oo ay abwaaniintii waaweyni joogaan oo dadkii dhaqanyaqaanka ha joogaan oo rag waaweyni joogaan rag maalin walba ka hadlaya oo wax alleyaalo wixii soo dhacaba ha lagu arko uga hadlaya ayaa dalkan ka soo buuxsamay markaa waxaan lahaa xishooda oo dadkaas ka daaya waxaan hadal la gelin hadalka ka daaya ayaan oran lahaa dadkaas waa ay saare kulli baraha bulshada waa lagu arkay anigu kulli qof magaciisa inaan sheego ma jecli laakiin way isgaranayaane dadkaasi dadkoo dhanna maahee waa mid iyo laba had iyo jeer caadaystay wax walo dhacba inay ka jawaabaan isku sheegaan inay dhaqanka yaqaanaan marka adeer rag idinka waaweynaa ee hore jooge ka daaya saaray dad badan waxay soranayaan Yuusuf Shaacir baa hadlo ma Yuusuf Shaacir bay saaray u jeeday kulli waa ka kow wax walo la arkaba uu ka hadlaa wax wal ama siyaasad ahaata ama dhaqan qofku wuxuun buu ku ekaadaa qofkuna wuxuun buu xeeriyaa ma fahantay marka haddaanu ogeyn Yuusuf Shaacir waxaanu sheegay haddaanu shalay ogeyn inuu Muuse biixi tagay Muuse shalay isagoon madaxweynaha inuu gudoomiyaha xisbiga kulmiya ayuu bixinteeda joogay uu ka qayb galay uu dadkii bixiyay ahaa maantana uu joogay waxa soo cusboonaaday uu shalay uga hadli waayey malaa shalay waxaan ku fileen markaa dee waxaanu garanaynin intanu maanta garanayo ayaanu garanayn ama intaa markaa garanayo ayuu maanta iloobay waayo waxa laynaga raacay imika baraha bulshada iyo social media hebel u jawaabiyo qof jawaab ayaa laynaga raaco taasaa keenaysa in wax walba la isku walaaqo laakiin Muuse waa abtigeed maxayd inantoodii baa dhashay markuu bixinayeyna aabheedna wuu fadhiyey adeeradeedna way fadhiyeen abtiyaasheedii kalena way fadhiyeen marka wax hadal laga soo saara maaha in la hambalyeeyo dadkuna way xididaan xididii xigaal baa la wadayahay marka waxaan kusoo gabagabaynayaa
and the abtigeed baa bixiyay hambalyeeya ee saaray dad badan markay sweediyaan saara oo maagaysa awaan shaacir madaxweena biixina amaanaysa ee dad badan waxay soconayaan yusuf shaacir hadalkiisi oo ahaa inanta adeer aabaheed markuu joogo abtigeed ma bixin karo dhaqanka diinta islaamka ayuu isagu daliil u soo qaatay arintaasii adigu maxaad ka leedahay horta anigu yusuf shaacir maan amaanina adigaa soo qaaday hadalkiisa ma fahantay muusana maan amaanina siday wax u jireen baan u sheegay wariyeenimadiiyaana meel kale kula gelin waxaanan u nacay inaan wariyeyaasha waraysi siiyo waxa weeyaan hadalkaagii adigu saxda ahaabay bedeliyen waan oga intaana inaad ka jarayso laakiin kumaan odhan anigu yusuf shaacir adigaa soo qaaday waanan ku maxay haydayaan wixii aan ka arkay baraha bulshada dadku ka hadlayeen baan idhi dee yusuf shaacir aduu jeclaan lahaa in laga soo casuumin wuxuu inuu lahaado inaadeertii khatra isoo casuumin bay ahayd laakiin inaan la aroosay in wax laga soo dhex saaraa maaha saaray anigu waan ballan qaaday inaanan jarin muuqaalkaaga laakiin waxaan sheegayaa markaan ku su-aasha ku hor dhigay aan ku yidhi ma yusuf shaacir baad u jeedaa sida muuqaalkeenna hore waad ku sheegtay waxaa tiradad uu ka kow yahay miyaan la odhan karay saaray waa kala hadlaysaa anigu may ma kala hadlayo weligeena ma kala hadlaano waayo waxaan ku yidhi dad abwaan ah ma yiraa dhaqan yaqaan baano wax walba ka hadla ayaa jira laakiin marnaba magaciisa maan soo qaadin kamarada dib ugu noqo adigaa soo qaaday anna siday wax u jireen unbaan kuu sheegay dad badan markay muuqaalkaaga dhegaysa waxaa las odhanayaa madaxweynaha oo isku deegaan yihiin bay ammaanaysa in abwaan yusuf shaacir oo kasoo jeeda deegaankii madaxweynihii horena waa dhaliilaysa ma dhaliilayo anu maan dhaliilin dee yusuf shaacir maba dhaliilinba laakiin waxa weeyaan qof waliba garashada inbuu wax garanaya qofku intuu garanayo un inuu ku ekaado halkii maxay ahaydee nin xildhibaane intuu garanayay qofka markay dhaafto inuu ka hadhaa fiican madaxweynahana dee ilaahay baa iga dhigay faamiligu kasoo jeeda anuu iskamaan dhigin waayo hooyaday aabaha madaxweyne karo ma odhan kara reer kale iga dhiga waana isku celcelisay marka waan ahay ilaahay baa iga dhigay waanan ku faraxsanahay inuu madaxweynahayiina yahay inaadeerkiina yahay laakiin in badan baa saaray usoo joogtay dhaqanka adigu marnaba arintan oo kale ama la kulantay inaan abtigeed bixiyey boqolaal baanu aragnay abtiyaashaaba bixiyaba inta badan anigu ma garanay dhaqankan dee malaha hargeysa iyo hargeysa dhaqan gooniya leh abtiyaashood baa bixiya haddii aabaheed joogo uu u ogoliyay inuu bixiyo abtiyaashaa bixiya ma ceeb ceebta halkaa laga soo dhex saaraya maxay tahay waa nin doonaya nin la arko ninka wax kasoo dhex saaraya waayo shalay wuu bixiyey maantana wuu bixiyey difranka u dhexeeya shalaya maanta maxay tahay shalay isagoon madaxweynaha inoo guddoomiyaaba bixiyey oo siiraya markaa madaxweynaha imikana wuxuu bixiyey isagoo madaxweynaha sharafta ka badan maxay tahay waxa weeyaan macnaheedu waxa weeyaan madaxweyne muuse waa qofkii uu ahaaun ismuu bedelin hadduu madaxweyne noqdayna mu odhan inuu madaxweynaha inantan abtiga ahay ma bixinayo shalayna markuu gudoomiyaha ahaa uu bixiyey marka wax hadalka laga caliya caliyayo lagaga soo celiyaa ma jirtay shalayna abtigeed baa bixiyey maantana abtigeed baa bixiyey haddaanay ogeyn kuwaan ogeyn waanuu sheegayna anaguna dadkii tegay baanu ka mid ah intii hore waayo suldaankuna dee abtigeedunbuu ahaa waad fahantay oo hooyadeedun dee suldaanu ahaa marka suldaankii abtiga labada abti hadday bixiyaan wax dhibii kuma jirto ninkii halkaa wax ka dira deedeeyo waad la weyday dhalinyarada soomaaliya ka imaada markay hargeysa imaadaan waa la xidhiidhaa dhalinyarada reer somaliland markay muqdisho tagaan ay soo noqdaanna waa la xidhiidhaa in dhalinyaradiina laisu geliyo cunsurinimo iyo arrimo kaleoo siyaasadeed iyagiina madaxdiina ay wada qoslaan arrintaas adiga sidaba kula muuqata iminka ma meher baad iga wareysanaysay mise siyaasad baad iga wareysanaysay laba wax kale daa waxaan ku weydiinayaa abtigeed baa maxay ahaydee miyuu bixin karaa iyo ma bixin karo iyo xamar kuwa ka yimaada iyo kuwa tagay aniga badaha anu waxaa ma galo wixii tegaya iyagaa tegaya wixii kasoo noqonayaa kasoo noqonaya qof walibana boqolaal baa taga oo kasoo noqda oo danahooda kasoo qabsada miyaad aragtay iyagoo la eryanayo laakiin imaqlaaya arkaay adeer waa la xidhaya maha akhraa loo diraya aniga sheekadaa ila iman xamar xamar iyo waxaa aniga laylama yimaado ugu dambeyn shacabka reer somaliland farintaad halkan uga diraysaa uga faa'idaysanaysaa shacabka reer somaliland waxaan u diraya waxaan leeyahay waxaa madaxweynuhu wuxuu iclaamiyey in isdiiwaangelintii soo socoto marka dadkayga waxaan ku guubaabinayaa inay maxay ahaydeeyaan qaataan kaarka isdiiwaangelinta codbixiyayaasha waayo dadka badankoodu may qaadan kaarka codbixinta
أدبحين تنا معها وحكة لي وحويانون وحي أدوني سنة وتكو تاجيري سنة وحي أديدي سنة وتكو تاجيري سنة لبض بواسطة ذاتك قاربا وهي استهدية يقف عديان وقف كاسي دم بقلين يجو مسؤول كمي مسؤول كمها ويقف كني وقف قانجارة وقف حلا صامدة وقف مسؤولة وحي وقف كسمينا يسجى كمسؤولة مركا إدينك وحلا إدينك بهاي هاي مواطنين تسومال لان هداتين إن كارك قادتان كارك وحو معنين يا ماشي ديغان كون قف ديغيين هداي بقل قف اسكا اسكا ديوان قليان ومدى دولة دوحة أراجتا غريسانون إن بقل كاقف أهل كا ديغان كويهين حقوق دي داتكونا لسين لهانا آد لعونا يسان انتا بقل كاقف مركا كارك وحو مهيمو يهي إن حقوق دا آد قران كأولا يدحي هشو سيدة بيها لايركا وحبرشادا عافماتك آد هشو لكن دي بقول قف دقيين بقول قف ومبالا يدين كتلا قليا مركا معنى هيدو ماها وحبات حميسي أما وحبات ونايسي معنى هيدو وحويان إنا تهاي موادين كفة كريا إنو وحنا ديدي كرو وحنا ييلي كرو ونطرسان قرنكا مركا وحنا ديكا عدسانينا شعبك سومال لان إنا كاركا عد بحنتا قادن إنا كاركا قاتان سي أيو هلان حقوق دو دا قرنكو دا حقو دا نوقتان إلا اللبضا دي نعب حق باليس كليا حمسا عوكي هوريال تيفي هرجيسة كفرحي إيه الكاجا سحبت هذا يقرب ضعض ولسودك أبك الذهب شيل سيات سفود العجو قدرته مرك أدلسودك تو أبليكيشن كذهب شيل إيه العك الدريسو استعمال كورك خدمة الآن تأي تري فري وكل سهلية إن ستحت شراء وراية إيه العك دريسو عن وح خدمة أهل قاعدة ذهب شيل هالفضيدي هاجمالية دي